xildhibaaneed Cilmi Roble dhawaan ku biiray xisbiga muxaafidka kulmiye. Markii ugu horeysay waxaan wax ka weydiiyey in siyaasigaasi lagu tilmaamo siyaasi guurguur badan. Waxaanu arrintaasi kaga jawaabay Seyid Cilmi Roble. Siyaasadda guurguurku dee waa run, anigu horta dee aad umaan guurguurin. Kulmiyanka guura waxaan guurin dee wadan waxaan ku soo noqday kulmiyahayga. Horta dee siyaasadda halkan horta dee ku ma taqaanaaye dee ku siyaasadeedu halkay ka bilaabantay ee ay runtii dee aan ku indhadilacsaday kulmiyaha. Kulmiyahaygiina waan ku soo noqday, nin meel kaloo fog dee tegey ma jirin, waan ku soo noqday run ahaantii. Waxaan ahay dee runtii siyaasaddu waa dan, anigu danta ummaddan eegaa, anigu dan shaqsigaa ma eego, ta ummadda halkan ka waayo waan ka tagaa anigu. Haddaan doonayo dan ii gaara beri horeaan dhergi lahaa, laakiinse waxa weeye anigu waxaan u sacrifice gareeyaa inankayga iyo da'diisa iyo inamada jaamacada ka soo baxay iyo qaranka reer Soomaaliland ayaan anigu dantooda eegaa. Hal allaaliya halkay dantu ku jirtaan islaado dan ummadeed baa ku jira. Soomaaliland waxaan ku arkay anigu danta gaara baa laga horeysiyaa ta guud, war marka ta guud la helo ayaa ta gaar ina timaada. Sidaasaa markaa dee hawsheedu ay tahay. Siciid Cilmi Roble uu sii watay hadalkiisa, wuxuu fariin u diray bulshada reer Soomaaliland. Waxaanu yidhi waxaan doonayaa halkan inaan ka ilaahdo kelmad ay madaxda oo dhammi ilowday, baan doonayaa inaan kelmadda anugu sheego halka shacbiga reer Soomaaliland. Marka hore shacbiga reer Soomaaliland waan hambalyeynayaa, hambalyo. Waxaa ka warqabtaan in 800 iyo wax ay isdiiwaan geliyeen. Waxaa kaararkii qaatay 700 iyo ziyaada qaadatay, halkaa 100,000 oo keliya iska dhimay, iyadoo ay abaari jirtay oo dhibaatooyin jirtay oo abaar runtii dee awgeyda waxayna soo maray, ayaa haddadana ay dadaal aad iyo aad u muujiyeen shacbiga. Waxaan leeyahay hambalyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa ka warqabtaan inaynu dimuqraadiyad baynu qaadanay, hase yeeshee haddana dimuqraadiyaddeenni weli may taabagelin. Waxaynu nahay dad qabaliya, laakiinse qabaligooda runtii isku dhowri jiray. Waxaan leeyahay arrintaana run ahaantii waa la gaari doonaa xilli ay xisbiyadu taabagalaan, waynu ka baxno qabyaaladda, waynu salla calee mataqaanaaye waagii udub iyo kulmiye lahaaba qabyaaladdu way sii tirtirmaysay, hase yeeshee dib bay noogu soo laabatay. Waxaan leeyahay qabyaaladda waa laga bixi doonaa. Ugu dambeyntii siyaasigan waxaan wax ka weydiiyey inuu xaaladii kala duwan uu ka hadli jiray oo sidii caadada u ahayd xildhibaanku ka hadli doono. Waxaanu tilmaamay horta dee maalintii dhowaan soo galayba waan sheegay xukuumadda waxna way qabatay, waxna way ku dee mataqaanaaye way xumaysay baan idhi. Taa anigu mataqaanaaye dee ma ihiin in dee gulwadaaho halkanaan imee salla caleh maan odhan guddoomiyaha uu ku ballan qaaday inay saxaan wixii dee laga tegay. Haddii aan la yidhi dhaliilimanka ma jirta, doorashaa jirta, kulmiyaanaan ahay, kulmiyaanaan dhisayaa, guddoomiyahaasaanaan dhisayaa. Labada guddoomiyaba waan wada aqaanay, muusena waan aqaanay, cabdiraxmaanna waan aqaanay, labadaba nin iga aqoon badan ma jirto, labadiibaan isu miisaamay. Waxaan arkay in danta guud ku jirto muuse, go'aan ku jiro muuse, runi ku jirto muuse, maxay ahayda waayo aragnima ku jirto muuse. Inahaasaan runtii dee aan mataqaanaaye dee qaatay, danta guudna ku jirta muuse. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Geysaa.